safarkii gobolka Gardafu iyo sahanka Dalajir gobolka si fudud loogu garanayo Gaariwa waa mid kulansaday kheyraad aysan lahayn inta badan gobolada kale ee dalka. Dhul xeebeed laga helo jaadadka kalluunka badda, ciid carrasan oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan, xijiga iyo sida loogu tiirsan yahay nolosha dadka deegaanka iyo baahiyaha gobolka ayaa barnaamijka sahanka Dalajir soo tabintiisa u tabaabushaystay. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland oo aan ku dhararsanay ayaan ka dhaqaaqnay goor barqo ah. Inta aan laga bixin magaalada, ayaa gaadiidku ku sii hakada halkan oo ah meel lagu iibiyo xalwada oo ah hadiyadda ugu muhiimsan ee ay qaadato cid kasta oo dhinaca gobolada kale ka aadaysa Boosaaso. Anaguna dadka iskama reebin. Caluula, xarunta gobolka Gardafu oo ah xudunta safarka iyaga, waxay Boosaaso u jirtaa 495 kilomitir, masaafo dheer oo caqabado badan. Laamiga oo aan soo hayna 60 kilomitir, waxaan soo gaarnay Kalabayr. Sida laga garan karo magaceeda, waa halka xudunta u ah gaadiidkuna uu uga degto dhinaca Rafka oo taga degmooyin ka tirsan gobolada Bari, Gardafu iyo Karkaar ee Puntland. Albarako waa tuuladii koowaad ee aan marnay inta aan ka soo degnay laamiga dheer. Markii aan soconay 4 saac ayaan soo gaarnay Kalaale. Waa dalcad ay baabuurta maristeedu ku adag tahay, balse dadka ku safray wadooyinka ay ka mid tahay lafagorayo oo Gardafu ah waxay tani u tahay laami aan dhib lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa in wadooyinka goboladan ay u baahan yihiin tabantaabo iyo taakulo ay isku daraan dadka shacabka ah iyo dowladduba. Dhulkii aan soo marnay waxa uu ahaa abaar aan la deganayn intiisa badan oo reer guuraagii isaga hayaamay. Haddase waxaan soo galnay dhul uu qabtay roobkii dayrta oo xoolo badan loo soo naqraaciyey. Qoyskan oo degan wadada dhinaceeda ayaan la istaagnay oo abaartii ay xoolo tirtay. Haddana xerada ugu hareen neefaf ariya Yuusuf Cali, odayga qoyska, ayaa noo waramay. Aniguna waxaan ka soo guuray degaan fog baan ka soo guuray. Awalna xoolihii way iga dhammaadeen oo eber bay iga noqdeen. Meeshana hadda waxaan joogay intii roobka qabtaan joogay. Marka waxa weeye deegaanka kan xuluuna waxay qabaaneen waaba jiran yihiin baba. Waxay tahay adduunka waxay tahay caqabada noogu darri waxay tahay waxaanu dhaansano horta ma haysano oo weyaal ma haysano oo raashinkii dadkii haddee wixii soo guuray raashinka waa ka go'ay. Wixii ay siteen oo meel kagala soo guureen waa ka go'ay. Kadib safarkayagii ayaan sii wadanay tuulada Dardaare oo xaafun hoos tagta ayaan dhinac marnay. Waxaan markan soo gaarnay dhulkii xeebta oo wax yar ayay noo jirtaa Xaafuun oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah. Markan waxaan gaarnay halkii biyaha badda Hindiya ka bulugnaayeen oo 40 kilomitir ayaan caariga badda ku soconay. Waxaanan Xaafuun gaarnay markii aasku madoobaaday. Xaafuun ayaan u hoyanay habeenka 2 maalmood ee ku xigtana iyada ayaan ka shaqaynay. Waxaanan ka aadnay Hurdiya, meel caan ku ah wax soo saarka milixda laga qaadi jiray dalka, iyadana 1 maalin ayay shaqadeedu ahayd. Warbixinada aan ka duubnay Xaafuun iyo Hurdiya waa inoo dhameeyaan. Xilli galab ah ayaan ka tagnay Hurdiya. Waxaan u dhaqaaqnay dhinaca gobolka Gardafu oo aan marnay wadadan oo ah mid bacaad badan oo darawalku noo sheegay in ay ka dhowdahay wado kale oo wareeg ah. Marka aan soconay 30 daqiiqo ayaan soo gaarnay tuulada Xandho, mase istaagin. Bacaad iyo togog aan ka talownay kadib waxaan qaadnay wado siman, socodka gaariga u wanaagsan. Sideedii fiidnimo ayaan gaarnay degmada Baargaal oo aan u hoyanayna habeenka. Shaqada Baargaal waa soo noqodka habeen iyo maalin aan ku nasanay Baargaal. Habeenkii xigay ayaan 8:00 dambe ka guuraynay. Markan waxaan ku jeednaa xarunta gobolka ee Caluula oo 140 kilomitir u jirta Baargaal oo aan ka dhaqaaqnay. Markii aan wax yar soconay ayaan galnay wadada Lafagorayo, mid ka mid ah wadooyinka ugu halista badan deegaanada Puntland. Lafagorayo waa wado muhiim u ah gobolka Gardafu oo ma leh jid kale oo looga maarmo maristiisa. Waxaase sheekada halista wadadan duruuftu badday dadkan garan kara qofkii ku safray. Cabdiraxmaan, dhagac miyaa annada qasanaya?
marka taayirada waa in la soo simaa iskutashi ayaa lagu sameeyay waxaana isku taagay bulshada gobolka roobabka ayaa jira xilliyada qaar waxayse wadadan tabaysa daryeel dawladnimo la fagaarayo muhiimadeeda baahida ay qabto doorka dadka deegaanka iyo midka dawladdaba waxaan ku eegi doonaa sheeko gaar ah markii aan soconay 4 saacadood 6 subaxnimo ayaan soo gaarnay deegaanka Mayro waa inagii soo guureynay halkaas ayaan ku hamuun tiranay waxaana sii wadanay socodkayagi eelaas ayaan gaarnay goor barqo ah qoraxduna kulushahay waxaan intaan safarka ku jirnay la kulanay gaadiidkan oo ah kuwa xamuulka qaada oo ku dhacay wadada inkastoo aysan cid wax ku gaarin haddana waxa muuqata khatarta wadadani leedahay safar qaatay 12 saacadood oo aan kaga nimid degmada Baargaal oo 104 km u jirta degmada Caluula kowdii duhurnimo ayaan tagnay Caluula kala warqaadasho maamul iyo mid wax galad kadib subaxii xigay ayaan bilownay shaqadii aan u nimid Caluula Caluula waa degmo ka mid ah degmooyinka Puntland waxay xarun u tahay gobolka Gardafu oo ka mid ah kuwii ay Puntland magacowday intii ay jirtay balse iyadu waa ka taariikh durugsan tahay inta xilli ayaa safka hore kaga jirtay magaalooyinka ilbaxnimada Soomaalida si sax ah looma garanayo xilliga la degay waxayna arinta kala mid tahay kuwa la midka ah ee mudna in madaxafyada lagu maamuso magaceeduna waxa uu ka turjumayaa khayraadka gobolku caanka ku yahay sida ay noo sheegeen wax garadka waayaha badan u soo joogay Caluula magacaygu waxa la yiraahdaa Siid Maxamed Cali waxaana ku dhashay degmada Caluula gobolka Gardafu magaalada Hadiis Caluula waxaa magaalada la degay waddanka Puntland waxaa laga degay 3 magaalo meesha durduri oo ku taal ayaa iyo xaabo iyo Caluula waxaa la yiraahdaa taariikhan xaasid timo xaabood iyo xindurduriyaad xaabo magaalo ah waan meel kaleeto laga imano bad looga tegin ayay waxay maqleen durduriba waxaa laga dhigay magaalo waa isugu baadeen odayaasheedu waxay magaalada durduri waa inaynu ku duulaa oo burburina xaabo iyo durdurina masaafo fawayn ayaa u dhaxaysa marka waxaa xin durduriyaad oo xin baa lagu dhisa durduri xaasidsina ma xaaboodna waa inu soo dumino oo soo babino Caluula waxaa la dhisay qarniyadii 7-10-aad meelasa la dhisay dowlado ajnabiya dalka ma joogin dad baa degay dadkaasu iyaga u helaayeen odayaal qolo walba wixii looga baahdo ama wixii dhiba oo ay galaan loogu tago wax soo saarka badda ayay ku tiirsan yihiin kalluunka badda laga jilaabto ayaa xilliyada qaar guurguura waana sababta ay xilligan Caluula uga wareegeen kalluumaysatadii deegaanku sanad dugsiyeedkan kaliya ayaa lagu dhiganaya dugsigan sare oo ah kan kaliya ee degmadan ay leedahay waxaana uu ka kooban yahay labada fasal ee dugsiga sare ugu horeeya walaa uu jiro waxyaabo uu tabayo dugsiga sare ee degmada Caluula waa dugsi hoose dhexe iyo sare hadda qaybtan aan joognaa waa qaybta sare waxa la dhameeyay bishii 9-aad ba qaybtan la dhameeyay waa qayb cusub waxaan iska kaashaday hay'adda care iyo wasaaradda waxbarashada waxana uu socdaa adeer muddo kooban buu socdaa 2 sano awal dugsiga sare caqabado badan baa naga haysay caqabadaha badan naga haysta waxa kamid ahaa dugsiga hoose dhexe inaannu ku filayn in aanu ku filayn ardaydu ku fargareen karin
oo galaasyada ay dhibaato ka jiday ayaa jiday maadaama aan marar badan ka cabanay inay jiddo caqabadanaga haystaaniin oo dugsiga hoose dhexe uu yar yahay ayay ka jawaabeen waana ku mahadsan yihiin waxay ku dareen qaybtaan ay ku dareen oo meeshii dugsiga hore uu ka burburay haddeer marka isagu sanad ayuu hadda dhisan yahayba qaybtaan sanadka hore fogoonka dugsiga hoose dhexa lagu dhigaayay galaas ka mid a gurigan oo ka mid ah kuwii uu ka tegay gumaystihii talyaanigu ayaa xilli hore ahaa xarunta caafimaadka degmada balse xilligan waxaa la dhisay midkan oo ah cisbitaal ay dhiseen bulshada dibadjooga ah iyo kuwa gudaha ee deegaanka welise wuxuu qabaa arad ka muuqda oogadiisa oo mudan in la muujiyo isbitaalku marxalado kala duwan buu soo maray maaragtay baahiyaadu kala duwan waqtiyo kala duwan buu baahiyaha soo jeiyo hadda ay weli jiro baahiyihii sometimes waxaa jiray aan maaragtay aysan jirin marxalado sida lagu xaliyo qaliinka oo kale oo loo gudbin jiray referal ahaan boosaasoo kale loo diri jiray hadda waa ka baxnay muddo hal sano ah waxaa maaragtay lagu xaliyaa kiisaskan isla cisbitaalka hadda maaragtay aan joogno waa iska jiraan baahiyo marna baahidu ma dhammaanayso runtii maaragtay shaqadan baa hadda leh aan wadno hadda u jeedaan baahiyaha yararka oo naga dhindhiman sida hadda aan idinku sheegay hore idinku sheegay waa qaybtan dayactirka oo kale cisbitaalka deyrkiisa oo u baahan dayactir iyo xagga maaragtay korontada xoogaa iyadana awoodar ay ka jidho labada qaybood baan insha allah codsanaynaa ugu muhiimsan degmada caluula oo ka mid a meelihii fariisimaha u ahayd gumaystayaashii reer yurub ayaa waxaa weli ka muuqda raadadkii ay ka tageen oo ay ka mid yihiin daarihii dabaqyada ahaa ee ay ka arrimin jireen xorriyaddii kadib se noqday hanti dadweyne oo dowladdu ku shaqayso dabaqan oo ka mid ah kuwa aan ka sheekaynayo waxaa xilligan ku howlgala maamulka gobolka gardafo iyo kan dowladda hoose ee degmada caluula gudoomiyaha degmada caluula cabdulaahi ciise saalax ayaa daljir uga waramay degmada iyo sida ay u shaqayso dowladda hoose sida caadiga ah dowladda hoose waxay qabataa shaqooyinka asaasiga ah ee mandate-ka ay u leedahay dowlad hoose oo kasta hadday xagga iyo dakhliga uruurintiisa ay ahaan lahayd iyo ilihii dakhliga in la kiciyo oo haddana aanu in badan leenahay alxamdulillah waa inoo dhaqaaqeen iyo in dakhliga lagu maamulo shaqooyinkii rotiinka ahaa ee maalinlaha ahaa ee dowladda hoose hadday ahaan lahayd waxyaabaha amniga ku tacaluqa oo aanu qeyb ka nahay iyo siday booliska u shaqeyn lahaayeen iyo saldhigyadii oo laftooda dowladda hoose percentage ay ku celiso iyo hadday ahaan lahayd waxyaabihii fayadhowrka khuseeyey ama ilaali iyo nadaafadda iyo dhinaca ah oo ay shaqooyin badan ka qabato hadday ahaan ilaalinta degaanka iyo degaanka in la dhowro bad iyo berri intaba oo iyaguna dhowrid gaar u baahan waraaqahan duugoodii weli muuqdo waxa ay ka mid yihiin kuwii canshuurta lagu bixin jiray xilligii uu soomaaliya xukumayey allah u naxariistay madaxweynihii hore cabdirashiid cali sharmaarke arrintaas oo caddayn u ah xaddiga ilaalinta xeerka xukunka ay ka joogaan bulshadani waxayse u harraadan yihiin adeegyada dowladnimo oo markan mudan in loo dejiyo docda ka fog laamiga maxamed ibraahim geele warbaahinta deljar degmada caluula